ay gudahaan barnaamijki fanka iyo suugaanta oo todobaadkan oo marti ku ahaa farxaan gure ayaa halka ku soo gabagabeynaya anoo mahadcelinaya bahdii kamerada duubta iyo sidoo kale farsamada dhamaanta anoo kala reebin ay aad u mahadsan yihiin aniga oo tabiyihii soo saaray barnaamijka ah dhamaanteena waxaan idinkaga tageynaa heesta dheeman luul ee uu ku luuqaynayo farxaan gure nabadgelyo Shadow, but yet we can show the